halkan waa xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ee ku taala degmada Shangaani oo ka mid ah 17 degmada gobolkan. Muddooyinkii u dambeeyay waxay ahayd mid burbur xoogan uu ka muuqday, balse hadda waxaa lagu sameeyay dib u dayactir ballaaran, waxaana xariga ka jiray duqa caasimada Muqdisho iyo gudoomiyaha dhalinyarada Makraan. Qaybaha xarunta ay ka kooban tahay ayuu kormeer ku sameeyay maayarka gobolka Banaadir. Waxaa la gudagalay munaasabadda, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano wasiirro ku xiganada gudoomiyaha dhalinyarada qaybahooda kala gedisan iyo marti sharaf kale. Kaalima suugaaneed ayaa halkaas lagu soo bandhigay oo ka hadlaysay dhalinyarada. Waxaa ugu horreyn hadalkeeda qaadatay Basma Caamir, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada. Waxaana sheegtay in xaruntan ay dhalinyarada iskooda u dhiseen, waxaana ballan qaadeen inay horumarkooda ka shaqeyn doonaan. Xaruntaaneti si isxilqaan ayay qayb ugu noqdeen inay ku dhisaan dhalinyarada gobolka Banaadir. Aadaan idinkaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan aad iskugu tashateen maamulkiina u garab taagan tihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay horumarka dhalinyarada iyo waxqabadka dhalinyarada. Xildhibaan Dalxa kana mid ah mudanayaasha golaha shacabka waxa uu dhalinyarada kula dardaarmay in waqtigooda ay ka faa'iidaystaan kana fujignaadaan cadaalad darada dalka dumisay. Dhalinyaro fursad baad haysataan, waqti laydin ciidan ma taagnidin. Haddii shalay aad dhibaataysnaydeen oo aad ku calan calaysan oo aad eeraysantihiin idinka issheegay, laakiin maanta dowladda oo idinka aad maanta idin ah hoggaan gobolkiina maanta inta ag fadhiido kulli laga bilaabo guddoomiyihiina waa dhalinyaro. Wixii dalkan dumiyay iska ilaaliya. Dalkan waxaa dumiyay waad ognahay waa cadaalad darro. Dalkan waxaa dumiyay waa dulmi. Ha ku noqonin, ha kagana dayanina cadaalad darradii iyo dulmigii waddanka lasoo maray idinkana laydinku sameeyay xorriyad markaad keenteen. La tadlimanna mahma kunta bimuqtadirin, ayuu yiri ninkii shaacirka ahaa, fa ina adh-dhulma yarjaa ila nadami aynaa ka taraamu walmadlumu muntabihun yaduu calayka wa ayna allahi lam tanami. Dulmi waad samayn kartaa, ayad baad leedahay, ha ku samayni. Cabdikaafi Maxamuud Makraan, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, waxa uu tilmaamay dadaal dheer kadib in qaab isxilqaan ah dib loogu habeeyey xarunta dhalinyarada, taasina ay suurageliyeen buu yiri dhalinyarada gobolka Banaadir kuwaasoo ku shaqeeya mushaar la'aan. Midna gudoomiye, waxaan farxadnahay caawa inaan joogno xaruntii dhalinyarada aad markhaati ka tahay maalintii aad noogu imaaday xaruntan oo ahayd iyadoo derbigan quruxda badan aanan lahayn, oo aad nagu amartay in dhalinyarada sidii darasanaadkii iskaa wax u qabso ee dhalinyarada ay ku dhistaan. Dhalinyarada runaantii 17 degmo way dagaaleen, ayagoona mushaar qaadan ayaa haddana waxay sameeyeen inay barnaamijkan aan ku furno barnaamijka isxilqaan degmo walbana ay keentay wixii karaankeeda iyo awooddeeda ah. Waxaa noo suurta gashay inaan soo aruuriyaan dhalinyarada 1707 buuketi iyo 30 kiisho shamiida ah runaantii derbigaa ma wada dhisto, laakiin waxba bilaawda. Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa caasimada, ayaa tilmaamay in dhalinyarada haddii ay isku tagaan ay wax badan qabsan karaan. Waxa uu dhankiisa ballan qaaday in dhalinyarada ay garab taagnaan doonaan. Xaruntan waa xarun cad yar oo dhul ah oo dowladda hoose ay leedahay, oo dhalinyarada gobolka Banaadir loo hibeeyey lagu dhisay. Xarunta aad arkaysiin waa tusaale, bas wax kale maaha. Maxay tusaale u tahay? Dhalinyaradu hadday isu tagaan oo contribution ama ay wax isku darsi sameeyaan inay wax samaysan karaan. Waxaan annagu ballan qaadaynaa, aniga iyo madaxda kale oo heer federaal ah oo meesha fadhida, inaan garabkooda taagnaa doon. Haddii la arko buliiska oo aan dhalinyaradu xoog siinayn, waa dhalinyarada ceebtood. Dhalinyarada oo isku duubaysa ka garaxsida nab, intay isku duubaan dhahaysa maya, naftaadaan kaa badbaadinaynaa, keennaan kaa badbaadinaynaa, ma isqarxinaysin, adna ma dhimanaysa, aniga mina dilis. Haddii aan dhalinyaro noocaasa la aragna, waxaan sheegaynaa been.
muddooyinkii u dambeeyay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka ayaa waday dardargelin sidii la isugu xiri lahaa dhammaan dhalinyarada ku kala nool degmooyinka gobolka Banaadir xaruntan la hirgeliyeyna ay tahay halkii ay isugu iman lahaayeen. Faadumo Cabdiqaadir, warbaahinta Shabeelle, Muqdisho.